nimankii horta haddiiba la dayay qaarkood oo nool oo qori sito, dadkuna dad caqli badan aysan ahayn, waxaa laga yaabaa inay xataa dad shacab oo jidka mara dilaan. Nimankoo argagixiso hir argagixisaa la yidhahda, waad ogtihiin ninkaa nuur dheeraana nin carada ilaahay iga kactiri waayeen waa oo dad kale dhib ku hayi jiray. Markaan taageerno dad aanta isoo wacaanay, wallaahi waxay dhihi jireen maalin uu isku keendiri doonaad ka shalaynaysa. Hadda ka hor asagoo ciidan ka mida dowladeeda baydhaba jooga oo uu niman dilay qaar danam yihiin, taasuu baxsan meel kaloo ka yimid lama yaqaan, haddana maraa booliis looga dhigay shabeellada hoosuu ka mid ahaa jiray, waxbuu ku soo dilay xamar. Inta maray isku dhaceen oo dad ilaa marinaayo iyo dad iskaga dili jireen iyo meeshaan Sinai iyo waa taqaaniin iyo Sanco, mar kale cali guud labay qoorta iskula juri jireenoo intaasoo maray dad iska dileen. Mar gudoomiyaha shabeellada dhexe ku xigeen uu ahaa mar booliis oo waxa ahaa Joher, intaas oo ree Joher qayli jiray, ree Cabdibarafa qayli jiray, waagi xuduud oo beledweyne yimid oo soo dhaway jirnay, baxsad oo ahay dad 17 ka badan oo hal mar isugu dilay. Waxaan ku dambaabaa maaha ree shabeellada dhexe markhaati iga shabeellada dhexe falka kasoo geystay 17 qof uu soo dilay, asoo diyaarad si uu kusoo raacay la aqoon oo beledweyne kasoo degay. Waagaas niman ay soo wacay codkoodii haddana taleefkayga qorafka ka raadiya waa hela oo wax ku kaydi. Waxay igu yireen nuur dheeraad beledweyne kusoo dhaweyseen xawaadoo ma taqaaniin, laakiin maalin waxaan sugaynaa yireen aad ka qayli doontaan. Suu u joogaa dhiig musla kusoo dhacay yireen, asoo qof la joogo dile. Hadda waa shabaab lala dirira oo shawl la tigi jiray oo saara yaqub dhahay dumaraa la xoogay wuxuu sameeyaa ma ogtiin adunku. Wax walba uu ninkaasu sheegay ninka halleeya asiga ah niman dhalinyaro oo la socdo ka celi maagay nimidow ka dilay hoosa loo xaliyay isla xawaada kale oo ah problem socdo waa ninkaan. Marka mar badan waxaan la dhihi jiray beledweyne ma nuur dheera tegin, maalin isku keen daro adigu isdilaysiin ama balaaya taagan tahay ama qolo xawaadaha iska macaankiga intuu wax ka dilo ay dilaana la arki doonaa dhahay. Macnaha taariikhdiisa adiga ka hadla mugta ina maanta isdagaalna wax ka sheega maan, marka intan sheegay walaa dadaa ka markhaatiyo ula joogu jiro ula soo koro ku deegaana waa shabeellada dhexe. Markhaatiga nool waa maanta dadka shabeellada dhexe joogo dhamo ma dhima cirka jaran jarsaa jidka mari misa ayadoo aldhahaad arki jirteen ninku waa dhibaato u joog jalalaqsi waxyaaloo ka samay jiraad mugtiin markhaatiyaad wadatiin. Anagu waa iska taageeri jirna halka hogaamiye kooxoodad leedihiin waa isdhihi jirna, laakiin dadkaa waxayna dhihi jireen adinkaa biri ka shalaynaayo ninkii horta maanta inaasoo dhaawac qaba la deeyo oo odayaala damiinana la yiraahdo waa seexis ninkaanu inuu god galo la geliyo iyo inaad shabeellada dhexe sida looga soo xawilay aan u sii xawilno gel mudug intu meelo kale gala ee ayaan xiisayaan oo maalin kusoo jeesta mugi nin lahay kara ama dadka lagu dhaxay kara maaha. Qayaaligana anugu waa necba maalin walba inaad dagaala galo dad ku dhinto dadka jecelmi hal maalin in la kala faraxasha fiican nimankii oo ordaayo oo beledweyne waxay ka dhacay kaamira duubaysa oo gacantooda waxba ka bixin oo suuq la eryanayo ina wixii soo haray la dhaafo ninku intuu ooman yar rasaasku ka dhammaataa waxaa la rabaa inaad eryato ilaa aad kasoo qabato ama uu ka dhinto ama uu iska dhiibo ood oday uga wareejiso diraacdeer hebel oga qaba ninka. Laakiin ninkii uu UN iska daaweynaayo oo inta dhaawac la cararay xalana galay xalanihii beledweyne galay UN-ka labaad ee soomaaliya beledweyne degan, marka xamar laga soo tago waa ogtiin cidda ogeynaa ogaato. Marka muqdisho laga soo tago muqdisho marka laga soo tago meesha labaad ee ugu weyn ee United Nations degantaha beledweyne meelihii uu galay meeshaas cid walba gasho waa xarun weyn ciidamo ajaanib oo farabadan ilaaliyo dhaawacyadu waa gala ama wixii la eryar ahaa galo magangelyo waado yurub gala lama geli karo ninku hadduu meeshaas galay oo la duuduubo faragacanii kara waxa ku yaal wax weyn maana leh. Nimankaanu marka caada qaata kale helaan muumin ala iyo balaayo kale uu imaan karto kiimuqu kuryaa la sheega asigana soo socdo hir shabeel ahaa waxbay jaaf jaafaan haddana beri goobiyi kugu soo ridaan. Marka maanta nimanku marka ordaayan oo la dhahay suuga inta maraayo hebelaayo inta ku carartay la lahaa in la afjaro wixii baawarana la qabto oo oday dhaqameed lagu wareejiyo kuwa hub qabiil ay kasoo qaadeen ayagana meel lagu dhaqan celiyay waxna ku dilin ayagana la dilin la geeyee. Laakiin ninkii oo noolo dhii ka socdaad ka harteen nimayo shaqadii oo qabiyaad ka harteen ree beledweyne ninkaa noor dheeraa marka nin baydhaba iga kactiri oo shabeellada hoose iga kactiri oo shabeellada dhexe iga kactiri oo jalalaqsi oo ayaa joogay iga kactiri oo qabiiladu qoorta isku geliyay haddana maanta beledweyne iga kac leedahay waa ninkaan waa nin fidne ah. Dadkan kale waa joogi jireen dabageed ilaa 2000 uu joogo, marna wuxuu xiri jiray, mar waa iska tigi jiray, mar waa iska dhaara jiray. Laakiin munaafiqnimadan iyo guri la duminayo ilmihii caruur oo hoobiye lagu dhufana beledweyne mayna ka jiri jirin. Dadku isku bootay jireen magaaladana laba xaafad haday rabaan ka kala joogi jireen, war ma beenan ku sheega walaalayaal. Laakiin ninkan dhiiggii bilo aadanka usoo carfaayo allow naga dhaaf wixii dad dhaaxa oo ku dhegan aan madaxiisa wax uga sheegnaa ama uga hadlayn alleen waa balaayadaasba
ومد إلهي بس ما يستل لو صوتك ان ما يونيك ان كلمتك لو اريو ما لنا صوت في دونا نيك ان لاي كرما ما غا قبل او صامر و صامر باي شمالده هوس شمالده يا بنادر هيران هاد مروه شن قبل ايغا كعتي او ددكودي اي استلي تيسا مرو اربع كدمين انا وحن لها مرك نيك كان ان لاي كرما نيك يا يو ان كوجرو سان كوتيغي ما ورنكي ما لا قبطو ما لخري وا ما ما لدلي وا ما ما اوديا دقميده لو وريجيا سو صعبوله وا ما نيكا سو لا عبد بلو تو يو ان كوجرو لو داوين حتى حطو سو ناعو والله وبالله اطلع صاحب تريدا على اركو بردوينه دح صوت نيكا اني كو دحدو او امه دافو اي ان اودي كعانت لا سارو لا سو قبطو واخ كدخيا ما جرتو نين لا ديسا كرا ما دد كان كلا سيدي بلو ادم كو يهينو حدي لا قاد كادن انت تكا سو نوقناي اما انت ما لا قاد كاد يرادي اسبيبا ما وافتنا كلو نوع كلو سميس نما كان شباب كستح نوع اسكلي يهر شبالدو رمضان كان ديك مسلك دادينتي سلبديه واسكلي شعب كدد كه الما يناغاين اد لو لاين واسكلي بلالانت ي بين تلا شيغان واسكلي ستح تاس خضب نهر شباليه ي قواريش واسكلي وا كلو انتاس دهر هورتا فشلنا سوتو دولته لا فشلنا دولته ان ايدو غان قادتا ايدا الربا ودوقتيين قل مدغو دن marka magaalooyinka laamiga ku yaal laga reebo dhulkii la xuray shabaab lagu wareejiyay shabaalada dhaxe qayb badan shabaab lagu wareejiyay hiiraanne in lagu wareejiyo alra sawtu maayta nin walba baaday boqol askari oo macawis leeyahay u timaado gurmad maashi ka soo tagaan soo shabaab maama aan ruus ku sheegney waaha jawaabtu waaha u jeedka muxuu yahay marka dastuur furo ba socdo haye xasan sheekh waa dhinac madaxweynayaasha hore ee rasuul saareysha hore ee madaxda maamul goboladooduna waa isku dhinac حسن حال لگی یه دکتر فرمایش حال وعده های حسن تصور آسیب خراب و دارن ولی به تولید سکول لابد فرمایش مرکه علی کود لوا ساکن حسن مرکه این شباب عرایس لغو صار حسن مرکه تدک تاجر سنی تدک تاجر سنی و کلا یک کنن قوان کو خاطر نان وای کنن بده وینا شرع و هد چوگ با اصلا فرمایش قوان خاطر دی لویشی ری ران تدک او میل هدک حق دگال ک شباب ایجا حالی سکو جیدیم مگاه هسلا سو گلارو نه ورب معوس لکو عهر رعد عید مدت دولت اول با gobolada tabarta darna lagu wada kaalmay hiiraan aad ugu yiriin ciidamada dawladdu 200 iyo 200 laga helay laakiin ciidamadu go'tooyin hiiraan ma joogan dadyoga aan qabiilaha dagaalku u gelin deegaanadooda loo batsh hawada maadaama oo qabiilaha dagaalku u galay oo meel walba ciidamadu jooga ayuu ay wada hubaysan yihiin ciidanka dawladdu waa ku yara sidee marka hawada shabaab lagu soo celin kara waxa lagu soo celin kara in ayaga la isku jeediyo kala saftaan furumaana laga soo baxo meesha maanta laga soo baxana oo shabaab qabsado xasan marka asaa go'aan laga rabaa hadda waxaan maqlay talya qaybta labaatan iyo toddobaad ninka xasan sheekh uu qaabilsan farax kushan la yiraahdo inuu yiri hir shabeelo rasaasta ka dhammaatay rasaas ku filan anaa kaydka qaybta ka siira oo buul burta laga soo raaray hadda dhexay ku soo jirta waa rasaas sugayaal nimanku xasan marka rasaastiisa dadka dagaalka shabaab ugu jiray in lagu la dareero naftirkiisa go'aan inuu qaato asal laga rabo laakiin go'aankiisa asal xasan anuu lama lihi anagu askaga filanaa waxaan la dirayaa amar rasaasa wataramay wadan tiis qirxina oo janna iyo xuralcayn loo sheegay oo beenta wataa amka adkaane mid inuu qeyro rabo qabri cabsan oo soomanay oo dhimasho rabo inuu caawado inuu xaraar raadsado rabay oo wax dil ama wax bilal qaysa inidiis ku jirto uma daahayo mid been aqiida been aaminsan oo toddobaatan xuralcayn aad haddii heliyo nafti ilaa oo ka qaad ku fikiraa oo dhimashada rabaan ka adkaan waxaan rabaa marka xasan taliyashiisuna rasaasta waa qaybiyo haya ha ogaado ha xisaab boogay qalinaa yaa qof been laga mashiyi karo talis kuna rasaastiisu waa qaymaysan taatee dagaal la galo wixii ka bax waa la yaqaan taas waa mid aan idin sheegayo in rasaastaas la qaybin rabo ninkaasna hadii xoogaa meel oo ka dhaawac meel laga soo habay oo dagaal soo raqaadi rabo riiraanka marka waxaan rabaa in iraado nima yahow adunku markaad hadda aad kaataan xamaasadaantida qaadad wala saqiska cishinaysa dagaalku waxa idinku xagaaba wala saqo balwadiin waa wala saqo nimanka oo sii muuqda wali hub wato atira naga dhaaf awr baxwaad la yaraa kaad kaana soo noqomaan manin dhig muslim bartaatago manin inuu rabadaan dad dilo ku soo tala galaatago manin qamri cabsan oo soomanayna balan ka taxma ninkii oday gacanta laga ma gelin oo lama qabo baawurti laga ma reebin oo qaar u la baxsaday wixii lagu gubay maan ma metaga marka kii kale oo faarax ku shiraa shabaab kale shaqaysa janaan rasaas u soo wada oo mishi jicibu bulad buluufida shabaab ku wareejinaya meena baariyada waa qaraabis xudug waa suugnaano been isku ma sheegayna isku mar gambanayno anagu waa ka adagna oo in carar aan ogna ninka saaka ka adkaani birina waa ka adagna xuguna saaka lahayn birri ma leh
لكن waxa diidanaba maala walba ina wala saqa soo duubno oo waqtina laga dhumay bil soo naanu jiro wa cibaadaysanayna marka nima yaa geed waa lugu baa mana soo dhashay nuur haddu ilaahay soo celiyo ma maqnaanayo malakamayda haya meel cad wax uga soo haraad ku laakiin mar walba tidid inta soo tiraa raacdaysan wala saqa iska cishanaysid waxa soo war